magacaygu oday ka tirsan beeshaan ka jirka jiraad ku qabatay waxaanu halkan marka hore aanu ka beeninayna warkii ka baxay idaacadaha iyo miidiyaha ee uu ku duubay sultaan ee cabdilqaadir iyo qoladii la socotay ee argagaxiso ka hadlaysa sultaanka waxaanu leenahay waxaad sheegataa sultaanka guud ee beelaha soomaaliland hadal aan kuu qalbinna waa tidhi haddii mahmaha baa odhanaysay haddii uu sibeehegu kaa khaldamo waad ka samirtaa laakiin haddii uu sultaan kaa khaldamo waa sallaan jabay waxaanu leeyahy horta waxaad noqotay sallaan jabay hadalkaa awgii waxaa jira ninka taariikhda si dib loo eegaa baa wacan ayqaad waa tii la isku dilay ayqaad waa kuwii isku dilay labada beelood ee reer suguli iyo ciidan gale waanu u soo gurmannay idaacaddu in cabdilqaadir way waraysatay b b sidaa waraysatay dib ha loo rekoordgareeyo ha loo baadho maxaa isku layseen buu ku yihi axmed siciciga qamandi baanu isku laynay buu yihi qamandi uma qamandi baa intaasoo ummada ku layseen baa la yidhi waxaanu leenahay sultaan halkan qamandina la isku layn maayo biraayo kalena ma jirto halkan laba beelood oo walaalaa baa wada yaalla waxa weeye dhibaataa dhex martay shaqaaqo dhul carab yar reedan bay isugu dhow isqabtaan cabdalla arab walaalaanu nahay inan yaabtigii baanu nahay dad wada nool baanu nahay xalaalunbaana kala kaxaysa waxaan leeyahay buunbuuninta iyo warka beenta ah ha laga daayo nin kasta oo ka hadla waxa weeye arrintaa si naseexo ah ha uga hadlo ninkaan uga hadlayna ha ka aamuso wasalaamu calaykum waraxmatullahi.